wasaaradana cayb bay ku tahay shaqaalahana cayb bay ku tahay xogeyaha arimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhame oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa ayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta somaliland ku eedeeyay inay tahli kari weyday in ay samayso barnaamijka waxqabadka ee xukuumadda waxaanu tilmaamay in miisaaniyadda qaranka ugu jirta ay ka badan tahay $7 milyan shaqaalaha ka howlgalaana ay tiradoodu gaadhayso 1000 shaqaale wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta miisaaniyaddeedu waa $7 milyan iyo $700,000 shaqaalaha ka howlgalaana waa 896 qof oo berminena oo joogto ah iyo 200 qof oo temporary ah kumeel gaar waa wadar shaqaale gaadhaya 1000 qof iyo adduun dhaqaale oo $7 milyan iyo $700,000 oo ah budgetka howlgalka iyo miisaaniyaddeeda waxay ka miisaaniyad badantay wasaaraddaasi 3 wasaaradood oo halbowle ah qarankana laf dhabar u ah wasaaradda beeraha wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga oo midna tahay deegaankii mid tahay wax soo saarkii midna ay tahay horumarinta reer miyiga wasaaradda dhaqaalaha intaa leeg iyo tirada shaqaale intaa leeg haysata ee human capitalkeeda iyo awooddeeda dhaqaale aanu arkayna waxay awoodi kari weyday inay duubto oo lagu aamini waayey barnaamijka socda ee itusoo taabsi barnaamijkaasi waa mashruuc madaxtooyadu abaabushay qasnadana kaga baxay adduun lacageed marka laysu gooyo 6 gobol shaqada ka socota $500,000 mashruuc ay itusoo taabsi ka bilaabay boorama laga soo duubay buundada isku xidha jaamacadda Camud iyo magaalada waxaa lagu duubay dhaqaale gaaraya $120,000 wasaaradda shaqaalaha intaa leeg haysatay xafiiska kula boorama ayaa tahni kari weyday in shaqaalaheedu ay soo duubaan muuqaalka yar ee baraha bulshada yaal su-aalaha ayaan darro weyn waxa ay inaga ficilay dhaqaalaha iyo wasaaraddaasi haddii ay jiri lahayd maamul wanaagsan iyo shaqo habaysan oo qorshaysanayd inay dalka iyo dadkaba wacyigeliso oo jihayso aasaaskeeda sharci macnihiisuna waxa weeyaan inay dalkan iyo dadkanba ay wacyigeliso iyadoo taasa shaqada ugu weyn ee ka socota 2 bilood wasaaraddeenni iyo wakaaladdeenni warfaafinta idaacad iyo telefishinba waa oday u jawaabaya ummad dad wajukumacaasho la abaabulay oo ka waramaya wax qarankan iyo dadkan kala dilaya iyo shaqo aan ahayn muhiim su-aasha ugu weyn isweydiinta mudane waxa weeye ma 896-ka dhallinyarada ah ee shaqaalaha ah iyo 200 ee kumeelgaarka ah ee temporariga ah ayaan xirfaddii ay ku duubayeen lahaan wax aqoonteedii aan lahayn anigu ma odhan kara taa sababtoo ah way ka shaqayn karaan haddii la aamino oo shaqaalaha shaqada loo dhiibto laakiinse dowladnimada iyo wasaaradda shaqadeeda waxay ku noqonaysaa in madaxtooyadii qasrigii madaxtooyadu lacagtii qasnada uu ka saarayey in studio suuqa ku yaalla inta loo tago lara kaalee noo duuba oo idinku buunbuuniyo ka shaqeeya wasaaraddana cayb bay ku tahay shaqaalahana cayb bay ku tahay dhinaca kale xogeye maxamed sidiiq dhame ayaa golaha wakiilada somaliland ugu baaqay in miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda warfaafinta somaliland ee ka badan $7 milyan in loo wareejiyo ciidamada qaranka abaaraha iyo sidoo kale biyola-aanta ka jirta dalka golaha wakiilada oo miisaaniyaddii qaranka hor taalla waxaan usoo jeedinaynaa xisbiyahan $7 milyan iyo $700,000 ee macno la-aanta inagaga baxaan waxay inaga anfacayaan in lagu celiyo oo mushahar looga dhigo oo waxa weeye budgetkooga loo leexiyo ciidamada abaaraha iyo biyo la-aanta intaba waxba inaga tarayan waayo institutionku markuu shaqo u hayo qarankan baa la yidhaahdaa miisaaniyadaha loogu daro laakiin markuu fashilmo lacagtii iyo human capitalkiiba waxa loo alakoodgareeyaa loo celiyaa meel kale oo macno leh oo wax lagaga qaban karo marka fariinta xisbi ahaan aanu diraynaa waxa weeye wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelintaynu u dirayna shaqadaasi waa ta duubi kari weyday buundadii isku xuraysay briishkii isku xuraayey camuud jaamacadda iyo magaalada ee $120,000 adduunka ah
لوسي استوديو بسوق كويالا ولبس سوق أنا ولا ترتمي لأن جرينا قبل وبيحي مشروع عاصينا وده كفيدة يا وشقادة قبتها إيه وسارتي كصعطاء يينا الجوا مني كرينين حل بريشنا صدوبا وحاران ومد السومالي لاني أكتي أركيسة تلفزيون كيني سلحين دوني ده حبر السومالي لانو هايب جيو وحدد كيني يدد كيني برايا تشيل كده موحي كده عون دون يوتيوب يده وح عن أوف عنا قيم كين إلا جب هنا يو إن دادو كوتشكو مع عاش إلا أبابلو هيو تي في قال لفت جي سين وقيبين عيلا بعد طلع بعد دولار ودات كورنا إلا مدول لي هاي واحد ترى هذا واحد يا واحد سوم عارض واحد كتر عن سايسا مرفش إن الوفر تاي إن لو قرا واحد لعرف فالور أو مرفش قال جزء قرا عيلا وما تيا محلقيا ما عرفش كان أفرت كونا دولار هيك جب هذا العكب هذا قلها وكيلا دو يجا له مسؤولية دني وين وسارة ورفافنتي وعجنت الدبو أجا أقول لك وشين ما قرايا وأدون كده لول يا ملاه باهي وقبله وأوبه حمسة حيد وركلان تابك الصومالي جي سي بي تي في هرجيزة.